waa ay yara dhakoolayaan iyagoo caloosha ka buuxsaday hilbaha dariga ee goodirka. Hilbaha hore looma dheefshiido, waxaan libaaxyadu ku qaadanayaa saacada soo socda. Chief iyo Dal way ciyaarayaan kuwa yaryar iyagoo aan meelaba wax dhibaata ka qabin. Way ciyaarayaan iyagoo birinbirqaynaya, isla mar ahaantaasina ku dheelaya kuwa waaweyn ee qaangaarka. Balse dhibaatada kale waxay tahay halkani waa meel dulin badan, halkaasi oo aan si xasiloon loogu noolaan. Waa bahalka loo yaqaan dhuuga, kaasoo raaxada ka qaaday libaaxa iyo logosiyeedka labadaba. Waxay uga yara baxeen gees halkaas oo aanu ku badnayn, iyagoo haar yar ama meel yar oo taaga fuulay. Waxaa intaasi u dheer duqsiga kaas oo ka daba jooga dhiigga ay ku leeyihiin afka iyo cagaha. Bahalka loo yaqaan dhuug waxa uu ka mid yahay dulinka duula, waxaanu dab joogta iyo duur joogta labadaba ku keenaa xanuunno badan oo ay ka mid tahay inuu daciifiyo iyo inuu hurdada ka qaado. Waxay la darsayaan xanuunada uu ku sababayo dulinku haddii aanay si degdeg ah halkani uga tagin, isla mar ahaantaasina aanay uga fogaanin meelaha uu inta badan ku badan yahay. Waxaa ku soo dhawaatay logosiyeedka isagoo soo badanaya dulinku, qaar ka midna sirinsirqeeyey. Waqtiyada qalaylaha iyo abaarta ayuu ugu badan yahay dulinku. Waxa uu ka dhashaa boorka iyo dhaska ay habeenkii ku hoydaan duurjoogtu. Waa waqtiyada ugu kulushahay halkani ruwaha. Duurjoogtu waa waqtiyada ugu baahida badan tahay biyaha. Geedaha ugu arka yar leh xataa halkani waa qaar dahaba. Lo' dibadeedku waxay dareemayaan dhibaato weyn, waxaanay luminayaan qayb ka mid ah miisaankooda. Kolka ay godadka biyuhu guraan, logosiyeedku waxay socdaalayaan ku dhawaad 10 mayl si ay u helaan biyo ay cabaan. Kolka ay socdaalayaan kuwa daciifka waxaa gelinayaan dhexda si aan ula hadhin libaaxu. Libaaxyadu meelaba kagama hadhayaan, waanay dabagelayaan. Waxay soo gaadheen meel biyaysan, balse way ka shakiyeen. Waxaana uga yara istaageen dub iyagoo la hubinayo. Waxaa xagga hore iyo xagga dambeba ka raacaya qaar xoog badan oo aad u tamar badan.
وقار آدو ترى بدن وحانا كسو لادعان قوب كميدا وبيغا هل كاسي كسي هارسي يهين ولي حوغا بيا مالنتي وحاو باعان تاين عبتو إلا أفر قلان أو بيا لغسياتكو وانا قار آد سعليريا بلسا تاين يركو ديقنين بو بحنايا waa digniin beena oo diray daanyeerku taas uu kaga yaryanay biyaha si uu u helo space uu ka cabo sidoo kale loodu haday mididdo way wada dideysa waa horween logosiyeeda halka loo kala libaaxayna ku ugaarsadaana waa mid aad u adag kuwa lab ee logosiyeedku waxay eegayeen gadaal iyo gobol inuu eegaya inay ku daba jiraan cadaawe eryanaya بل سواح أركين واحكا عجبية بوامد آدو ير وانا دان يرك كليات هالك نكو باترسان اللي باحا يلو قسييتكو بل سا مخلوقات كلايا كو ترسان وايو كامتها يشنبر تلو يقان هوريا واشنبر لها شريسا shimbirtana maalintii waxaan cun kartaa ilaa 7000 oo shilin waxaan u qabanaysaa adeeg aad u qiimo badan oo shakhsiyadeed labada dhanba faa'iido isku qabaan mid shilinta laga guraya midka kalena cunta ayuu helaya libaaxyadu dhugasho dhow bay u leeyeen waxaa mashquuliyey shimbiraha waxay u soo socdaan xagani si ay u daaqaan mararka qaar waxay qabtaan shaqo ilaala ah shimbiruhu waxay u direen dibiga ogaysiis iyo goor qoraata ka wada duulay walaa miisaankii suulisay hadana waa mid aad u dheereeyay waxaan u dhaxgalay dibiyada kale isagu dabada taagaya taasina waxay u tahay digniin si uga badbaadi karo waa inuu ku soo jeesto isla mar ahaantaasina isticmaalo geesihiisa iyaga laftooda geesihiisa waxay ka qabaan cabsi weyn waxaana uga dhex bixi karaan si fudud tanina waxay u horseedi kartaa iyaga dhaawac weyn dibigani hore ayuu la dagaalamay libaaxyada waxaanu kala baxsaday noloshiisa balse kala ma baxsan dibkiisii khibradda qiimahan waa mid kaliya ee tii lagu baxsan karo libaaxyada nin cawdo waa ina samraan cunto sidaasi u badan si fudud laguma helo logosiyeedkuna waa kuwa ugu adag ee la ugaarsado meel uu jirta dhowr mayl ayay hooyadii dhalaheedu ku silacayaa ay duureedka ayaa ka agdhow waxay ku jeedaan oo kaliyata naftooda haatan balse ugaadhsiga waa qaar aad u khatar badan kolka ay gaajaysayeen xataa waxay cuni karaan dhurwaaga keligiya waraabaha iyo duuradku waa khatar haddii helaan dharaha libaaxa waxay u badan tahay inay dilaa dhowrkii cishaba waxay ka rartaa meel si aan loo sawirin karin
waxay u qaadaysaa xabad xabad meel u jirta ilaa hal meel.